wasiirka wasaaradda hawlaha guud iyo guriyeynta Soomaaliland Cabdirashiid Haaji Ducaale Qam iyo wafdi hoggaaminaya ee saaka soo gaaray deegaanka Hurfadhi oo ka tirsan gobolka Buu-Hoodle waxaana halkaasi ku soo dhaweeyay maamulka gobolka Buu-Hoodle cutubiye ka tirsan ciidamada Soomaaliland qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Hurfadhi wasiirka ayaa socdaalkiisu daaranaa nabadeynta beelo walaalaha oo dhawaan shaqada ku dhex martay deegaanka Gocondhaale wuxuuna kulamo la qaatay isimada iyo waxgaradka halkaasi ka waday arrimaha nabadeynta beelaha isagoo ammaan u diray ciidamada Soomaaliland ee ku kala dhex jira labada beelood ee walaalaha ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Hurfadhi wafdigii uu hoggaaminayay wasiir Cabdirashiid Ducaale Qambi oo inooga yimid dowladda Soomaaliland ee halkan marayay waxaan u leenahay wasiir adiga iyo wafdigaagu marka hore soo dhawaada cid kasta oo halkan u timaada in ay wax ka qabato nabadda looga baahan yahay halka kan waa soo dhaweynaynaa sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Saleebaan Cabdi Xuseen ahna guddoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka Buu-Hoodle ka mid ah oo aan uga nimid sidaa wasiirku sheegay nabad waxaan halkan u nimid waa tacsi iyo baaq nabadeed wasiirku waa yiri waana ku maadsiyey Hargeysa ilaa iyo halka waxaan uga nimid nabad wax kaloo maanaan socon siyaasadu maanaan socon kaloo maanaan socon beelaha walaalaha waxaan leenahay wax isugkii dhaama ma leh nabad baa idin deeqda kulligiin walaalaatiin ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Cabdirashiid Haaji Ducaale Qambi waxaan ka imid Hargeysa aniga iyo qolo ila socota socdaalka iyagu wuxuu ahaa inaanu waxaanu arintaa ka geysan karo ee nabadgelyaha ee wanaag ah aanu ka geysanno taasoo ujeedada socdaalkaygu uu ahaa marka ugu horeysa waxaan shaqada cidii ku geeriyootay dadkii ku geeriyooday tacsi uga dirayaa in Ilaahay cidii ku dhimatay ama hadda ha ahaato mid ka horeysa ha ahaatee in samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo dowlad ahaan waxaan halkan inaanu ka qayb qaadano oo arintaa waxa ugu wanaagsan ka fulino oo sida ugu nabadgelyaduna ku jirto dadnimaduna ku jirto iimaankuna ku jiro aanu yeelo oo aanu leenahay dadka halkan jooga beesha halkan joogta war samra oo ergooyinka idin yimi yeela kulligoodna inaad yeesheen waa ka warhayna waana idinku ducaynaa Cabdikhaalid Cabdisaaq Jaamac Cabdikhaalid Wadani wararka Universal Buu-Hoodle